جمهوريه فدرالك الصوماليه بارلمانك فدرالك الصوماليه حيرك كو ادن برينتا اس افكارتك دوله فدرالك ايثيوبيا يا مملكه سوماليلان مقدشو جنايو لبا لبكن لواتن يافر بارلمانك فدرالك الصوماليه أومانك كوهايا تاريخ دي ديريت اي علاذات اي سو مرتي لبدا دل اي لبدا امدود او كبلا بنتا هل جنكي امام احمد ابراهيم احمد قري هل جنكي دراويشتا اي دقالذي لبدا دل اي كون سغال بغل افري لحدنكي اي كون سغال بغل تدوية تدواتنكي او لبدا دل كره ابي حسوس ان ونكسلين بل سكسو إدلاتي كسغال بغل سغاشن كي بربر كي لبد الدولدود أساقو قروسن إن مدوين كان تنبي حرير كان لبد الدل كسو كبنيين علادي تاريخي آهيد وآي كل نولا كل أولغو نالوضي حرير يدريس وناك أساقو قروسن أهمية دعيلي رحي دريس كوضا نولان شاها قبل كه غار اهان لبد دولدود اي سوماليا اي ايتوبيا مركو اركاي غوانكا غولها وسيرده اي سو بخاي لبدي جنايو 2024 كا وجهدغي سورا اها حد غدبكا دولدا ايتوبيا اي غوبنيمدا سوماليا مركو اركاي قودبكا كواد فقرديسا 3 اي دستوركا او خيرينيا غوبنيمدا iyey midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa lagu mahad gudbaan markuu arkay qodobka 7 fiqradiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan bariga badaha jasiiradaha iyo uurkooda hoose hawooda sare iyo geeyi qaaradeedka iyo dul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biiray jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharciga uu baarlamaanka qaranku ansixiyo markuu arkay qodobka 3-aad iyo qodobka 4-aad ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalka Soomaaliya xaq awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha dibadda بقالها دفاع يا أمنية أو سيو كلا أباهم أنسحنت البرلمان كجمهورية فدرال كصومالية مركو أركي قلب ككوبي كنتنات فقرة دي سافراد الدستور كا أوقي حية بمان هيرر كحكومة دا وحواجب كوا إيه يهو جان سنادان دستور كدلكا أيضا أو أن هيرنا إسسيرينين أود كبحسن كوا دستور كسيي markuu arkay qodobka 15-aad fiqradiisa 2-aad ee dastuurka kumeergaarka oo qeexaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay mas'uuliyadaha sharci dejinta u gudanayaan si waafaqsan madaxa afraad ee dastuurkan oo ku saabsan habraaca sharci dejinta heerka qaranka markuu arkay heer lambar 2 qaybtiisa 1-aad maamulka hantida qaranka qodobka 1-aad oo qeexaya in dhammaan dikadaha iyo garoomada dayuuradaha ha ahaadeen kuwa rayid ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran sidoo kale qodobka 3-aad ee isla xeerkan oo qeexaya in aysan jirin cid gaar ah oo u sheegan karta si gaar ah hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan markuu arkay mabaadiida sugaysa xurmada gobolnimada iyo midnimada geeyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyay axdiga ururka midowga Afrika OAU oo hore iyo xeerka dhismaha midowga Afrika AU ee 2002 iyo urur goboleedka IGAD markuu arkay qodobka 2 faqradiisa 4-aad ee axdiga qurumaha midoobay iyo qaraar lambar 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ama ficil ahaan ficil kasta oo ku qasbaya dal kale in uu muquuniyo
xuquuqdi samada xabanaan si looga faa'iideysto markoo arkay qodobka 8aad ee xadiga jaamacadda carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubinka jaamacadda carabta waa inay xurmeyso hanaan dowladeed hanaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah xubin walba waxa ay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedadiisu tahay wax ka bedelid hanaanka dowladeedka ee dal walba u dhisan markuu arkay qodobka 2:4 axdiga wadamada iskaashiga islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaasadda qaran madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale asagoo ku kulansan kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee kalfadhiga afraad ee kulankiisa shanaad oo ku qabsoomay xarunta Fiila Hargeysa 2 Janaayo 2024 wuxuu ansixiyey xeerkan qodobka 1aad heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Ethiopia iyo Somaliland ee Janaayo 1, 2024 lagu gaaray magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin axdiga qaramada midoobay axdiga midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD iyo qaraarada caalamiga ah ee golaha ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan qodobka 2aad heshiis kasta oo caalami ah waxaa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u geli kara oo kaliya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay'adaha sharci dejinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uuna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa qa ee dastuurka kumeelgaarka ah laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka 3aad heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn qodobka 4aad xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si degdeg ah u gaadhsiiso xeerkan ururka midowga Afrika ururka jaamacadda carabta ururka iskaashiga islaamka urur goboleedka IGAD iyo xafiiska qaramada midoobay maadaama shacabiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin badqabka dalkooda ilaalinta gobolnimadooda iyo midnimada geyigooda qodobka 5aad baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka si waafaqsan qodobka 2-4aad faqradiisa 2aad xarafka A iyo I ee dastuurka federaalka qodobka 6aad qofkii ama hay'addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan ku aadan qodobka 7aad xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkuna ku meel mariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.